soo dhawaada asxaabay gabadhan waxay qolka u soo gashay hooyadeed oo xanuunsan oo isku dayayso inay biyahan soo qabsato intay biyihii ka daftay waxay bilaabay inay iyada cabto meeshii ay hooyadeed ka sii lahayd kadib hooyadu waxay ku dhahaysaa adiga maxaa ka qaldan inay neefta igu adagta waa u jeedahay biyaha ii soo dhiib waraaqadahanay u dhiibee waxay ku dhahaysaa hantidaadoo dhan haddaa ii saxiixdid inta aada dhiman anigana waxaan ku siinaa biyo aad cabto kadib waraaqadihii intay ka qaaday meeshaan dhigay weyna soo kacaysaa wixii ay maanta dhan samaynaysana jiliinay ka ahaayeen markii ay u timaado waxay ku dhahaysaa ma waxa ay dhahday waraaqadahan oo dhan ii saxiix midaan intay yaabtay waxay taagantahay adiga soomaadan xanuunsanayn hooyadu ma u jawaabaysa gabadheeda waxay bilaabaysaa inay wixii ay wadato dhan ka furato alaabtii ay hore u siisana dib ay u ceshanay intaas keliyana ma u ekeynaysa waxay ku dhahaysaa ord gurigayga iga bax noloshaadana eber ka soo bilaaw tanna maxay samaysaa iyadoo xanaaqsanay meeshii isaga tegay maalintii labaad hooyada waxaa u imaanaya gabadheeda saaxiibkeed hooyadiisa waxay weydiinayeen marka gabadha maxaa ku samaysay iyaduna waxay ugu jawaabay go'aankan waa ku saxanay gabadhan waxaa loo baahan yahay inay cashir qaadato adduunka dhanba waxay u aragtaa inuu ciyaar yahay haddana iyadu waxay aada wiilkaaga waxaana rajaynaa inuu isagu ku caawiyo sidii ay nolosheeda eber uga soo bilaabi lahayd iyagoo wada sheekaysanaya isla markii waxaa imaanaya gabadhii iyo saaxiibkeed waxayna hooyadeed ku dhahaysaa sidaanaaba cashir ku qaatay marka go'aankaaga ka laabo iyadana waa tanaahe ma u jawaabaysa way ka aamusan tahay leh gabadheeda saaxiibkeeda wuxuu ku dhahaa marka ha ka welwelin dhibaatadan anigaa kaa xalinaayo gabadhaadana hadda kadib anigayba maqaayadiida ka shaqaynaysaa iyadana markii ay maqaayad maqasho waxay bilaabay inay isdhejiso laakiin waxay soo xasuusanaya inaysan waddo kale u furneen ugu dambayna waxay go'aansanaya inay raacdo midkan gabadha siduu u soo wada maqaayada jikadeeda oo keenaya iyadana waxay dhaheen meeshaan waxaa kasoo uraa ma joogi kari wuxuu ku dhaha ha u malayn inaan ku faraxsanahay inaan la shaqaynayo gabar shiid ah sida adigoo kale haddeertaan waa inaa baxdaa oo aad shaqadaada qabsataa meeshaan ma taalo lacagtii hooyadaa ka daadaadanaysa intuu qabto wuxuu geynaa meesha alaabta lagu dhaqo wuxuuna ku dhahaa alaabtaan oo dhan dhaq kadib wuu isaga soo tegaa maalintii xigtay dad maqaayada joogay intay cunto u keentay ku qaylinayaan waxay ku dhahayaan maxaa kaa qaldan cuntada waa nagala soo daahday waxay ku dhaheen ma waxaad u malaysiin inaa cunto kariya ah muujidiinoo inaa ahay waytar intay xanaaqaanay meeshii isaga tegayaan iyadana intay qabatay waxay ku dhaheen maninka yeelaya cuntadan lacagteeda waa inaa bixisiin iyagoo isdagaali rabo ayaa waxaa u imaanayo midkii maqaayada iska lahay kuwaana wuxuu ku dhahaa waa fasaxantiin waa iska bixi kartiin markii ay baxaan gabadhii intuu u soo jeesto wuxuu u sheegaa in aysan wax fiican samaynin maqaayadan way yar tahay sidoo kale macaamiisheeduna way yar yihiin marka inaa ciyaarta kadeeda isku day midaan markay aragtay siduu ula hadlayo intay xanaaqday meeshii isaga carareen isagana wuu ka soo dababaxaa si uu u sasabo ugu dambayna wuu ku guulaysanaa maalintii labaad shaqadeeda waxay soo aadaysaa iyadoo aad ugu faraxsan saaxiibkeed markuu imaado wuxuu arkaa midaanu shaqadeeda maanta ku faraxsan oo si fiican u shaqaysanayso labadooda iyagoo wada taaganna waxaa u imaanaya gabadhan saaxiibkeed hore